kulan lagu taageerayo howlgalka xoreynta bariga gobolka Galguduud ee ku wajahan degmooyinka Caalbuur iyo Galhareeri ayaa xalay ka qabsomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer Galmudug, saraakiil sarsare maamulka gobolka Galguduud kan Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale ayaa daarnaa fariin loo gudbinayay qabaailka ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Galguduud ee cadowga haysto in ay ka digtoonaadaan fikradaha qaldan ee Al-Shabaab ku tashkiilinayaan beelaha degan deegaanadaasi. Daafurka madashan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug, kuwaas oo fariintoodu daarnayd in si isku duubni ah looga qayb qaato xoreynta deegaanada Al-Shabaab ka joogan Galmudug, gaar ahaan Caalbuur iyo Galhareeri, sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku wargeliyay inay kaalintooda ka qaataan. Waa soo dhaweyna cid kasta Galmudug oo inta la haysto wax ka xoreysa ama xoreysa waa wixii loo baahnay. Annaga waxaa keliya oon heshiis ku nahay in la xoreeyo Galmudug, in halkaas noo dhaafaan nimankaanu, dabadeedna ayaga laftooda laga sii xoreeyo. Marka intaasaan soo dhaweyheynaa kulligii waa idin mahadcelinaynaa. Shirkun waa shir taariikhi oo runtii waqti aad loogu baahi badan kusoo beegmay. Meesha waxaa la isu yimid la abaabulaya waxaa weeye sidii dalka looga xoreyn lahaa nimankaas. Qof diidanna ma jirto. Qofti hadda diidan gaalo hartay waaba la arkaaba farta lagu taaga warka kaas gaalo laabtay lama waxaa arkay hadda ka dhuumanaya baalka sawirka dhigu dhuumanaya barima dhuumadooda banaaga iskeen. Kulankan waa kulan lagu dardar gelinayo dadaalada dib u xoreynta Galmudug looga sifeynayo, khawaarijta looga sifeynayo. Waxa uu daba socdaa aragtidii madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in uusan Galmudug ka tegi doonin ilaa uu ka saaro mirka ugu dambeeya ee khawaarijta. Waxaa loo socdaa deegaanadii 16 sano iyo ka badan cadowgu ay haysteen. Muhiimadda keenta shirkan in la qabtana waxaa waaye cadowgu inta adigu aada wajahayda ka badan ay adigana kula diriraaya. Waa ogtihiin dadka deegaanadan degan dad walaalaa waaye, dad xuduud kale lamaahan, dad isla wada dhashay wiili abtigiisa waaye, dad deegaankii ceelka ku wada dhexeeyaan waaye. Waxay wadeen baryihii dambe inay kala saarsaaraan, inay yidhaahdaan ree hebelow ree hebel ayn kusoo duulaaya, ree hebelow ree hebel iska dhacsha. Fariimaha waxa la marinhayana waxaa waaye dad wax magarata ah iyo dad ayagii ka mid ah ee tuuti iska soo siibay. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ka caddeeyo ka shaqsi ahaan iyo ka qabiil ahaan iyo ka xildhibaan Galmudug ahaanba sida aan u wada dhannaa u wada tegaynaa warkii la sheegsheegayna waxaan leenaa waa war cadow. Galmudug oo midaysanaana meesha tegayda insha allah biidnillahi alkariim waxaan leenahay madaxweynaha iyo tiimka wasiirada waqtigooda noo soo horay si ay deegaanka uga xoreeyaan waa u mahadcelinaynaa. Ciidanka dowladda waa garab istaageynaa, xabaddaan la gelaynaa, biyahan ka daba qaadeynaa, badarkan ka daba sideynaa, hal qof uga gambeynaan ma jirto. Ciddii hadda qalbigeedu uu ku jiraa ciddaas waa ree hebel. Ree hebel annaku ahaan dowladda garabkeed istaageynaa. Inaan dowlad garabkeed istaagnana mid Al-Shabaaba oo habaabahu jooga Caalbuur ama Galhareeri jooga uga cabsameyno ugana gabameyno. Xildhibaanada iyo wasiirada heer federaal ay ka qayb galay munaasabadda ayaa ninkooda muujiyey kaalinta ay ka qaadan doonaan dagaalka dhowaan la filayo in wejigiisa koobaad lagu soo afjaray Galmudug, isla markaana ka dhawaajiyey in Al-Shabaab deegaano ka tirsan Galmudug ka bilaabeen isku dhufashada beelaha, taas oo ay ku tilmaameen tabaryari la soo diristay ururkaasi. Isniinta hadda soo socoto qaraabadan ka dhashay waxay isugu waceen Ceelgaras, waxay rabaan inay la hadlaan. Kelmadaha ay dhahayaanna waa sii naqaanaa. Qabiila idiin soo socdo ceera halkaan idinkaaga imaan rabo, waa laydinku soo duulaa, dowlad annaga idinka dhicineyno, adinkana qabiilka iska dhacsha, qoryana annagaa idiin heyno. Daasool intaas waa waxay dhahayaan, waana ognahay. Mid kaleetoon rabay inaan aan dadka laga yaaba in caatifadooda lala hadlaayo had si yaroo xikmad lahaan rabaa inaan ugu sheego run la qabsana inuu isan jirin. Horta hijradu xagga bariga uma dhacdo, xagga looma hijro, badda xaggeeda lamaba aadaba. Hijradu xaggay u socotaa, waqooyigaa la soo aadaa, reer Caalbuur ayagaaba magaalada afkeeda jooga, hadda waaba kuwanba airborkii degan yihiin. Cid ee reer Caalbuur dadba maraysa Caalbuur aadaysa laba arkee adinkaa magaalada Dhuusamareeb iskale waa tartiidhiyeebaad horta.
wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ahmed Macallin Fiqi iyo wasiirka cadaaladda Xasan Macallin Maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in deegaanada laga xoreyn doono ala shabaab dawladdu u diyaarin doonto adeegyada bulsho ee looga baahan yahay annaga marka waajibkeena wuxuu yahay inaan garab istaagno ciidanka inaan garab istaagno madaxweynaha inaan garab istaagno rabitaanka dadka galmudug anigu waxaan islaada amar waxaan uga soo tagay inaan furinteeda xirto oo aan ma aragtay dagaalka qaybteeda ka noqdo laakiin rag jabay baan u jeedaa meeshaas waxba kuma harin shabaab cimrigoodoo dhanba waxay ku cimri dheeraysan jireen nimanka khawaarijta kala qaybinta dadka kala qoqobka ummadda dowlad la'aanta maamul la'aanta ayay cimrigoodoo dhanba ku jireen waxaan bogaadinaa runtii midnimada iyo isgarab istaagga iyo tadaamunka waxa la yidhaahdo solidaritiga ay muujiyeen walaalaha hubka qaatay markii baaqa madaxweynaha ay maqleen caawa hadafkii aan ka lahayn waxay ahayd inaan tusino midnimada wadajirka iskaashiga ujeeddada midaysan oo meel u wada socota oo aan lagu kala qaybsanayn marka awalba way jirtay laakiin waxaan rabnaa inaan la muujiyo dadka la tuso dadkii la khaldayay lama khaldi kartaan cabdiraxmaan faragaa warbaahinta shabeelle dhuuso mareeb